Soomaaliya waxaan ku faani jirnay Puntland waa hooyadii dimuqraadiga waa hooyadii Soomaaliya asagaa beeniyo dagaal uu ka dhex riday adbaah direed iyo bah dhulbanto u qaybiyay dadkii sharafta lahaa karaamada lahaa maanta ku faani maayaan hooyadii Soomaaliya nahay aqligii Soomaaliya nahay dad nabada jeclaan nahay ayagu kuma faani karaan laakiin anaga marada ku celinayno dad sharaf leh tiin hooyadii Soomaaliya tiin hooyadii dimuqraadiya tiin dad aqli iyo aqoon u leh reer Puntland ayatiin anaga idin leh laakiin sharaf xumadaas waxaa u soo jiiday madaxweyne maxamed siciid dani waxa aan ku diidanahayna taas iyo mid kale oo soo wada ka jira maxamed siciid dani anaga wax waaye nin soomaaliya tahay erayadaada waa u jeednay dagaalka curinayay 8 Maarso waa la dhaafaa tiri nimankii dhahayay farmaajaan uga soo dhicina dariishada maxay uga soo dhici wayna tiri adoo ku guubaabinaya beesha weyn ee xamar degta ee martida loo yahay ee beesha weyn hawii dhagtal qumasin alxamdulilah rabbil caalamiin waa kasoo gudubnay erboorka markay teendada joogtay anigu xamar ma aaminaya tiri sida maanta iskugu soo aaminta markii xamar dad baa leh dad baa mas-uul ka anaa mas-uul ka ah xasan sheekh iyo adiga waa sisaarintii sheekh shariif iyo ninka la yidhaahdo farmaajana way sisaaran yihiin soomaalina runtaa loo sheegaa wax hawiye daarood is haysta ma jirto 4 ninoo danley siyaasadeed haysta cid annaga nagu kaa qasbi karta inaad madaxweyne noo noqotona ma jirto xasanaa nagu kaa qasbi karin reer kale nagu reerka adiga aad ka dhalataa nagu ku qasbi karin reerka aniga aan ka dhashay hawiyaa nagu qasbi karin soomaaliya nagu qasbi karin waa inaan annaga ka helnaa waa inaan maarata waxqabadkaada ogaanaa sanadkaana ninka soomaaliya hogaaminaya ama madaxweyne u noqonaya ama ra-iisul wasaare u noqonaya ama wasiir u noqonaya wallaahi waa la ogeynaya check up baa lagu qabanaya taariikhdiisa dib loo gelaya awowgiis muxuu ahaa jiray adiga awowga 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 dad fiican oo dunle oo xariina baata adaa ku dheeli adaa isku dheeli adaa miina isku xiri waxaa tiri haddana maxamed cabdullaahi farmaajo ayaan kasoo bixinaya la dagaalaya kasoo bixinaya villa soomaaliya adiga ma aadan geen reerkiinana ma geen daarood ma uusan geen maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku yimid doorasho iyo sharaf iyo wanaag farmaajo ii geeyay ahd maanta farmaajo ii geeyay ma taal hadduu ninka bini aadanka mas-uul noqdana waxna wuu qaldaa waxna wuu hagaajiyaa adigana kama soo saari kartid reerka aad ka dhalatana kama soo saari karo warka runtaa la rabaa idinkoo daarood u ah kama soo saari karta fila soomaaliya waxaa ka soo saari kara sharci iyo in madaxweyne la doorto adiga madaxweyne kuu dooran mayna intaasaa ku gafisay waayo colaad ayaa afkaada ku horeysay soomaalidu waxay tidhahdaa lug dalabna nin walba waa yaqaan oo dalabayaa la yidhahda carab dalablana waxaa fahmi kara in dheer garato in dheer garatana ragga waa ku yartaa dumarka kuma jirto carabkaaga dalabta leh ayaa ku seejiyay maanta inaad xil muqdisho uga tartanto waxaan u sheegaya ragga u tegaya dani dani waa loo tegi karaa muqdisho hadduu joogo waa nin soomaali waa muwaadin waa la qaabila waa loo sheekeyn karaa waa lala tari karaa laakiin cid awood ku keeni karta ee kursiga muqdisho ku fariisan karta ma jirto axmed qoorqoor aan ku fariisan karin xasan sheekh maxamuud aan ku fariisan karin wali xasan sheekh maxamuud waxaan ku leeyahay itaqulaa ilaahi ka baq kaa raadka ee ninka la yidhaahdo dani annagaa kaa badbaadina maanta codka yarkaa leedaha annagaa kaasoo furnay ka jooji nin wax doonayaata nin ma wada kartid anaa qadyaan waa aabow qadyaan uu yidhi war aabow adaaba qadyaan kaa joogay ma anaad hadda qof ii keenta uu yidhi aabaha haddana ii keenta ninkii carabka ah xasan adaa qadyaan kaa joognay oo oday soomaaliyeed ah oo dhibaato fara badan ku jiray oo maaragtay calaacalaya qeylinayay warniyo nin musharax xataa banaankaasa taaganta dani anaga nooma soo wadi kartay markaa yidhi never warku inaa cadyaa la rabaa odayaasha dhaqanka daarood khaasatan beesha ma jarteen ninkaa naga qabsada xaqiiqana idinle ninkaa qabsada annagu cayaar ma rabno maaragtay daarood dadaan wada dhalano ehel oo qaraabo oon jecelnaha waaye ma jarteen sidaasoo kale dun xariira waaye dani qabsada waa haddaa wanaag rabtaan waay haddaa qabso weysaan wuxuu ka helaa isaga ka dhamaya.